ay imaanaysa iyadoo xili ciidamada wadaniyiinta ay kala wareegayaan talooyinka dalalka afrika ey hogaamiyaashoodu jilicsan yihiin isla markaana lagu eedeynayo inay yihiin niman u nugul saancadaha milatarigu waxay ka faaideysanayaan kacdoonka shacabka ee kusii jeeda wax loo arki karayo in loo baahan yahay hogaan adag oo qaarada kasoo bambax sababta lixda dal ee cusub ee muslimka u badni ugu biireen bris ayaa xogteeda la hilay iyo shiinaha oo la sheegay inuu sharqoon weyn la damacsan yahay dalalka galbeedka maxayse tahay

wararkawaldaumleh waa koob iyo sodonkii bishii dabcan siedaad waa maaimo amis wawardtmus wararka waencaalam k g sarshirkada amal grub iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka

jernaal brico naguma uu koorsii horeysay u sheegay wargeiska lemonde in ay ka fekerayaan sidii ugu dhaqsaha badan in ay tan ku bedelaan waxa ay ugu yeedrheen qarniga cusub ee loo yaqaano cabbon qarniga cusubecamban aya ihaahdee in ay noqon doono iyadoo xili hore ay sii socotay in qeybo kamid a bartamaha iyo weliba galbeedka afrika ay ka dhacayeen dulama waawel ciidanka ilaalada jamhuuriyadda republican guard ayaa goorsii waresa sheegay in madaxweyne cali bongo la xiday iyada oo wargeyska lemonde dalka faransiiska oo ah warbaahinta kliyadeert kasoo warmasa gobt uu sheegay in madaxweynaha xaaladiisa ay wanaagsaned isagoo ka codsaday qaar kamid a taageerayaashiisa dunida oo dhan inay sida ugadadhaqsaha badan ay taageeraan madaxweynaha dalka nigeria xaaladu

cidda uu yahay inkasto dadka qaakood a ku timaamat in wli cll qoyska tlykusab gumeystaaaada qaaooday kutilmaamay inuu ka fadystay kacdoonka balaaan ee kasoconay galbeed cidanka ilaalada kacaana loo yaqaanay goen rpbli gard ayuu madax ka a rencome isaga oo marar badana loo arki karay inuu aha mid kami ragga military awa aiiri a yurur

tricia scotland ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin xaalada waddankaasi kasoo jijitre iyagoo sheegay in inta badan uu cad yahay waxay ugu yeedheen charterka u yaala dalalka commerwelk

waxa ay sheegtay in howlihii ay ka wade wadanka iyo shaqooyinkii caalamka dhisiyoda qulqulayaan waxayna sheegeen in haba yaraatey milatari waysan wax faragelina ku sameynin arrimaha bacsharada iyo habsamoo socodka hanaanka noocaas oo kale a waxayna sheegeen in maraakiib badan oo tuban badda ay haatan usoo gudbi doonaan wadan

markaasi uu gumaysa jiray dhaqaalahaan laga soo burinayo isla markaana waxaa la sheegay in shaqooyinka iyo lacagtiisa ay goorsiy horaysa dhacday xataa shirkadiisa wayn irmet ayaa la sheegay goorsiy hooraysay in saamiyadooda dhan ay burbureen